boqol halkan fadhiya iyo kuwa badan insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo aan u tababari doono inay noqdaan booliis isla markaasna la dagaalama qolooyinka nabadiidka ah oo khawaarijta ah oo ummadena leysay baaqi aan ummadda Soomaaliyeed u soo diray 14 Oktoobar dibkii dhacay xasuuqii ummadena loo geystay 400 dad gaaraya oo aan waxba galabsan lagu laayay 400 kale iyo in ka badanna lagu dhaawacay xasuuqaas dhacay darteed waxay keentay ummadda Soomaaliyeed in ay midoobaan inay u midoobaan cadawgaas khawaarijta ah musiibadaas waxay keentay inaan u midoowno oo aan fadhiga ka kacno oo aan u istaagno in aan difaacno dadkeena dalkeena iyo diinteena baaqaas aan diray waxaan u diray culumadeena waxaan u diray hooyooyinka iyo gabdhaheena Soomaaliyeed waxaan u diray dhalinyarada saddexdaba maanta waxaan sheegayaa inaad ka jawaabteen ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay hawsha aad bilowdeen oo u istaagteen inay noogu dhamaato guul degdeg ah haduu Ilaahay yiraahdo culumadeenu waa taad ogtihiin maalintii arintaasi dhacday iyo maanta sida ay uga hadlaan ay ummadda u wacyigeliyaan ee u sheegaan oo dadka ugu macneeyaan diinteena wanaagsan qolooyinkaas khawaarijta ah oo ajnabiga wadata oo u timid Soomaaliya inay gabbaad ka dhigtaan oo dalkeena ka dhigaan bahalgaleen magaaladan caasimadda ah oo qurxoon oo dadka wanaagsan ay joogaan maalin walba barqacad habeen maalin ay ku xasuuqaan dadan waxba galabsan culumadeenu waa ku mahadsan yihiin hawsha ay qabteen inay dadka ku baraarujinayaan qof walba oo Soomaali inuu istaago uu diintiisa difaacdo maxaa yeelay dadkan waa ognahay inaysan ahayn dad islaamku ma ogola dad aan waxba galabsan la xasuuqo islaamku ma ogola in la laayo dad shacab ah islaamku ma ogola islaamku waa diin wanaagsan oo nabadeed waa diin horumar waa diin xadaarad leh waa diin dulqaad badan macnaheedu waxay tahay marka culumadeenu waxay u istaageen inay dadka u sharxaan dadkaasi waxay u dagaalayaan inaysan ahayn diin inay yihiin mujrimiin inay yihiin dad aan naxaynin inay yihiin dadkooda loo soo diray oo ay wataan qolooyin yar oo ajnabi ah oo ku noolaan waayay wadamadoodii gabdhaha Soomaaliyeed waa ognahay taariikhda ay ku leeyihiin dalkan laga soo bilaabo SYL-kii dhaqdhaqaaqaas wadaniyeed ee ahaa SYL ma guulaysateen guulna lama gaari lahayn haddaysan jireen gabdhihii Soomaaliyeed oo dahabkoodii iyo dhiigoodii u huray ma la guulaysteen gabdhaha Soomaaliyeed weligood waxay ka ahaayeen hormood iyo ka ahaayeen horseed ayay ka ahaayeen horumarka dalkan midnimadiisa iyo shaqadiisa iyaguna waa ka jawaabeen baaqaygii waa iyaga ciidamada u geeyay raashinka qalalan waa iyagii u geeyay oodkaca waa iyagii timirta u geeyay waa iyagii biyaha u geeyay waxaan idinka rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed intaasi iyo in ka badan waa qaban kartaan waxaan idinkaga rajaynaynaa haduu Ilaahay yiraahdo in kulligiin aad u istaagtaan sidii ciidankeenna aan u dabagal lahayn guusha waxa iska leh cidda gabdhaha Soomaaliyeed ee taageeraan guusha waxa iska leh ciidamadeena qalabka sida guushaas waxa iska leh dawladdiina Soomaaliyeed guushaas waxa iska leh xaqa aan ku dagaalayna iska leh guushaas baaqayga saddexaad wuxuu ahaa dhalinyarada inay u istaagaan inay u soo jeedaan difaaca dalkooda baaqi ugu horeeya aan dhiiga shuba oo dadkii dhibaatadu gaartay oo dhaawaca ahaa dhiiga loo shubo waa ka jawaabteen waxaan xaqiiqo ah in isbitaaladii dhiigi meel ay kala dhigaan ee waayeen haddana waa ka jawaabteen codsigayga ahaa in aan naftiina u bixisaan dhiigiina u shubtaan waxaad tihiin dufcadii ugu horeysay oo ka jawaabtay oo diyaar u ah inay naftooda siiyaan
dalkooda inay u dhintaan diintooda inay difaacdaan dadkooda waxaad tihiin runtii mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa tihiin wadan walba oo dib gala wadan walba oo la soo gudboonaada xaaladahan oo kale mar walba wuxuu ku noqdaa dhalinyaradiisa waxa badbaadiyay dhalinyaradiisa haddana waxaan hubaa Ilaahay inuu idin garab taagan yahay Ilaahay inuu gacan idin siinaayo Ilaahay inuu idin la jiro inaad xaq ku dagaalaysaan oo aad ka adkaanaysaan qolooyinkan khawaarijta ah oo aan Ilaahay ka baqaynin Soomaaliland aanu naxayn dhalinyaro waxaan idin sheegayaa jiilka soo socda inay idinka hayn doonaan abaal jiilka soo socda inaad wax uga tageysaan sida annaga SYL ee wax nooga tagtay jiilba jiilka ka dambeeya yaa la rabaa inuu u falo jidka u falo maanta ummadda Soomaaliyeed idinka idin sugaysaa hooyooyinkiin walaalihiin shacabka Soomaaliyeed waxay u fadhiyaan ama idinka sugayaan inaad difaacdaan waxaan hubaa niyadda wanaagsan aad haysaan iyo sida idinkoo lidin khasbin aad u timaadeen oo mutadawac u tihiin oo aad diyaar u tihiin waxaan hubaa shakina iga jirin inaad guuleysanaysaan Ilaahina idin guuleynayo insha Allah annaga dawlad ahaan waa naga go'an tahay dalkan inuu nabad noqdo annagu Ilaahay ka shareyna dalkan inuu nabad noqdo oo caalamka uu la tartamo waa naga go'an tahay wax noo diiday ma jiraan in caruurteennu ay subaxdii iskool u aadaan iyo waalidkooda iska baqeen inay nabad ku soo noqdaan wax noo diiday ma laha caruurteena inay iskool dhigtaan oo dhameeyaan oo shaqooyin helaan oo nolol fiican ka sameystaan meeshan iyagoonan ka cararin qolooyinkan khawaarijta uga cararin dalka wax naga hortaagan ma jirto waxa naga hortaagan oo kaliya inaan la imaano niyadeeda inaan la imaano waxa weeye inaan la imaano geesinimadeeda inaan la imaano diinteena suubanayd inaan u dagaalno oo aan u istaagno wax kale naga hor istaagan ma jirto annagu diyaar waxaan idin la nahay wax alla wixii aad u baahan tihiin wax alla wixii aan ku guuleysan karno wax alla wadankan aan nabad uga dhigi karno wax alla wadankan aan horumar ku gelin karno inaan sameeyno waa naga go'an tahay idinkana waxaan hubaa inay idinka go'an tahay inaad dalkan aad naftiina u hurtaan intaas haddaan isla qaadanno oo intaas haddaan ku ballanno Soomaaliya waxay la tartamaysaa wadamada Yurub yaa la tartamaysaa Afrika xitaa ma aha maxaa yeelay annagu waxaan nahay dad isku mid ah waxaan nahay dad isku diin ah waxaan nahay dad isku dhaqan ah waxaan nahay dad aad iyo aad u caqli badan waxaan nahay dad aad iyo aad u firfircoon waxaan ku noolaa meesha ugu fiican adduunka khayraadka adduunkana waa haysanaa waxaan idin sheegayaa in ummado kale ay noo imaanayaan ay noo soo shaqo raadsanayaan haddaan isku raacno dalkaasi inaan badbaadsanno dalkaan inaan nabad ka dhigno annagu qaybteena waa ka soo baxeenaa dawlad ahaan wax alla waxa u baahan tihiin waa idin la garab istaageynaa wax alla wixii karaankeenna idinka hakran mayno idinkana waxaan idinka rabnaa tababarka markaad dhammaysataan oo aad dadka dhex gashaan kaliya ma aha inaad la dagaashaan oo aad ka adkaataan cadowga maaha waxaan idinka rabaa dadka Soomaaliyeed inaad u naxariisataan in lidinku faano oo astaan fiican qaranka u noqotaan oo qofka dhibaataysan garbaha qabataan oo gabdhaha u gargaartaan oo dadka si adaab leh oo akhlaaq leh oo islaamnimo ah aad ula hadashaan aad uga dhaadhicisaan waxaad ka shaqeynaysaa inay tahay dantooda oo aan dadkii la dhibin ilaa dadka adiga u ah xoog adiga ku fiirsanayaan inay kala saaraan ina u tahay adiga qofkii u naxariisanay inaad u tihiin dadkii u naxariisanay saas haddaan sameeyno shacabkeenna waa hananaynaa dalkeenna waa u adeegaynaa dalkiina waa difaacaysaan insha Allah wa salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh